haddii meel ay raqi taalo xayawaanada imanaya way badan yihiin, khatartuna way badan tahay, hooyaduna way ka feejigan tahay. Waxaa ku dhacay jaawareer dhalaha, waxaana ku cusub urta geriga. Waxay sameynaysaa hooyadu tijaabadii iyo iskudagii ugu dambeeyey, balse already go'aan ayay ka gaadhay maskaxdeeda, iyadoo cabsi badan ka qabta, isla mar ahaantaasina og khatarta inay halkani sii joogto. Waxay mar kale ku dhufanaysaa cagta socod. Waxay ogtahay khatarta halkan iyo bahalaha ehema kale ay ka mid yahay dhulwaaga iyo libaaxyada labka ah ee meelahani ka agdhow. Isla mar ahaantaasina waxay u diyaar garowday bamba socod. Laba maalmood kadib, Jambo waxa uu ku soo noqday raqdiisii intaas oo dusha kala socday. Waxaana la socda haatan mid yar oo laba oo saddex jir oo lagu magacaabo Timbi, isla mar ahaantaasina dibid wareegka ahaa qoyska, balse sida kale uga tirsanaa, isla mar ahaantaasina dhiig ahaan ka soo jeeda. Libaaxyada labka ee raxan kasta oo libaaxi waa qaar caajisha inta badan ku hadlaya raqda iyo inta badan inay quudiso qoyska intiisa kale midda dhadiga ee hoggaanka. Isla mar ahaantaasina taa macnaheedu ma aha inaanu quudan karin amaan ugaarsan karin. Midka labe. Waxay jahawareer, cabsi iyo khalkhal ka qaadayaan xayawaanada yaryar iyo makhluuqaadka yaryar ee kaaga dhowi shurufka qadhmuun ee midka lab ee libaaxa. Isla mar ahaantaasina libaaxa wuxuu ag seexanaya raqdiisa sida uga ilaashado libaaxyada kale iyo sidoo kale dhulwaaga. Libaaxyadu kolkay ugaarsanayaan doofaarka ay ku xijiin guushooda waxaa lagu sheegaa 30% halka la sheego midka kaliya murka habeenkii ugaarsanayo inuu guushiisu ay intaasi ka badan tahay. Waa kuwa kaliya ta u ugaarsada kooxahan marka aynu ka hadlayno kuwa la isku yidhaahdo bikaatiska. Kaymuhu waa meelaha ugu khitada badan leh markay noqoto ugaarsiga. Waxaanay libaaxyada dhadigga ay isu kala bixinayaan koox, iyadoo midda koowaad ay hore u soconsata kalena ay siinayso chaanas ay ku qaban karto. Waxa uu kaliya ta ku lug yeelanayaa midka labi marka ugaarsiga ay inta badan ka xoog badiso midda dhadigga. Waxyeelada bini'aadamka ee libaaxyada South Africa inta badan ma badna, balse mararka qaar khatartu way ka timaadaa. Waxaanay soo weerareen libaaxyadu dadyowga soo booqanaya iyo dalxiisayaasha. Waxay dib uga fooganayaan qodyooyinkan Binda inay ku dhowaadaan libaaxan, isla mar ahaantaasina cabsi badan ayay ka qabaan inay kala kulmaan waxyeelo iyo sidoo kale weerar. Waa kaymo dabiiciya oo caws iyo geedaba badan. Mararka qaarkood libaaxyadu waxay soo weeraraan dadka waa markay aadka u gaajoonayaan, iyo sidoo kale mararka qaarkood ay isku buuqsan yihiin ama dhibaato ay haysato. Waxaana inta badan mararka qaar waxyeeleeyaan bini'aadamka. Waa qaar aan dhibaato badnayn, had iyo jeer
waxay arkaan dad yow ka agdhow kuwaas oo daawanaya baabuurtooda iyo sidoo kale ilaalada beerahan, balse inta badan waxyeelo badan ma leh, mararka qaarkoodna way cararaan. Waa dhul daaqsimeed aad u ballaadhan, waa meel aad u qurux badan oo indhaha soo jiidata waqtiyada qaarka ay roobban tahay, isla mar ahaantaasina waxaa ka mid ah xayawaanada ku nool wiishan foolka dheer leh ee inoo muuqata, iyo sidoo kale xayawaano aad u tiro badan. Qaarkood waxay jecel yihiin meelaha taagga, halka qaar ay ka jecel yihiin dhul daaqsimeedka cawska ku badan yahay iyo sidoo kale geedaha kale ee daaqa. Libaaxyada waa ugaarsadayaasha koowaad. Halkani waxaana inta badan aan laga agwayn logosiyeedka way aad u ugaarsadaan, sidoo kalena waxaa kaag dhow jaaray inta badan aanay jeclaysan. Soo celinta duurjoogta iyo deegaanka oo kaliya ta kuma koobna mashruucan loogu magacdaray Binda Project, balse middaasi waxaa dheer in aqoonta dadyowgan la kobciyo, deegaanka degan isla mar ahaantaasina tababaro dheeraada loo furo, iyo inaan la ugaarsanin duurjoogta, sidoo kalena waxay beerayaan geedo nafaqo u ah ugaadha. Halkani laga alifay ama lagu aasaasay 1929-kii libaaxyadii ugu horreeyay ee laga soo qaaday goob kale. Waxaa asalkoodii laga soo qaaday libaaxyadan meel waqooyi kaga beegan dalka Koonfur Afrika. Waa dhul buurale iyo fulkaano u saaxiiba, isla mar ahaantaasina huwan kaymo leh. Qaarkood waxay kala barteen dadka, waxaanay ku dhow yihiin inay noqdaan dabjoog. Waxaa inta badan ka agdhow ilaalada beeraha, isla mar ahaantaasina maanta waxay u gaartahay maalinta taranta harimacadka oo la tijaabinayo maanta. Qaarkood waxay kala barteen dadka iyo ilaalada, halka qaarkood iyo inta badanba ay yihiin weli duurjoog, kuwaas oo ka mid yahay libaaxu. Qaarkood waxaa laga soo qabtay libaaxyadan Mosambik, way xareysan yihiin qaarkood, waxaanay hoos joogaan weli shabaagta. Waxaa ku socda tijaabooyin caafimaad, intaa kadibna waxaa lagu sii deyn doonaa ayda qarada badan leh iyo kaymaha, halkaas iyagu iskood iyo si madax banaanba ay u noolaan doonaan. Balse intaasi ka hor, halkani xoogaa tababara ayaa lagu siinayaa midkaas oo ah inaanay bini'aadamku waxyeelo badan u geysanin. Kolkaynu ku hadlaynay libaaxyada, mid ka lab ee xoogga badan ee shaashka badan la inta badan waa laga doorbidaa ama waa laga jecel yahay markay noqoto xagga taranta midka niska yar leh, isla mar ahaantaasina midkan dhadiga iyo midkan labka waxaa laga keenay South Africa, waxaana loogu keenay halkan inay ku tarmaan, balse mid lab ayaa laga keenay Mozambique, isla mar ahaantaasina mid libaaxa oo dhadiga oo laga keenay Italia ayaa halkani la doonayaa inay haatan ay isugu tagaan oo ku dhalaan. Dhibaatada ugu weyn waxay tahay midkan weyn ee laga keenay Mozambique wuxuu kala kulmayaa iska caabirnimada dhadiga xataa markay wax cunayaan. Waxay ka boobaysaa cuntada sisi midka labka.